gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland saaka waxay u yeedheen maareeyaha guud ee hay'adda madarada dalka kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana albaabadu isku laabnaayeen warbaahintuna daba joogka ahayd markuu soo dhamaaday warbaahinta goobta ku sugnayd waxay isku dayday inay ugu horeyn ujeedada kulankan ay wax ka weydiiso duuliyaha sare Maxamed Cabdi Rodol oo ay u yeedheen gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka hase ahaatee socod ayuu kaga jawaabay waxaanu si degdeg ah u fuulay gaarigiisa oo arintaasi kama hadal hase ahaatee gudoomiyaha gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland Nasir Cali Shide ayaa warbaahinta uga warbixiyay nuxurka kulankan asagoo hoos ka xariiqay meelaha ay maareeyaha isla soo qaadeen asag iyo gudigoodu waxaana hadaladiisi kamid ahaa arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada way u yeedhaan maareeyaha guud ee hay'adda madarada dalka Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa xisay leeyahay xeerka leeyahay hay'adda dowladda madaniga oo xeer lambar 70 golaha wakiilada saxii waxa kala jiray markii hore waxa jirtay wasaarad baa jirtay wasaarad dowladda oo wasiir baa jiray hadaan eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay'adana waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ariga wasiir marka waxaanu ka wada hadalnay sideeba haddii hay'addii aad madax ka noqotay sideeba aad ula jaan qaadi kartaa wasaaradii meesha ay ka baxday xeerkana uu sameeyay kii hay'addu sameeyay qodobana ay ku jiraan halka waxa nooga soo baxday in ka hay'adahan ay u baahan yihiin in ay insha Allah ta'ala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer number 70 madarka marka la eego wasiirkii wasiiradii kala dambeeyay waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeernaa madarka waxa weeye baarkii waa la wareejiyay oo private laga dhigay waxa ka shaqeeya shaqada loo yaqaan delta ayaa ka shaqeysa waxa la wareejiyay security madarka waxa ka shaqeeya shaqada loo yaqaan SRM sidaalka iska private ka shaqeeya star la yiraahdo waxa noo cadaatay oo doodayadii faraha badan ee dheer ka soo baxday in hawsha iminka lagu jiro bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacanta hay'adda ugu soo noqon lahaayeen waxaana hawsha galay oo ka hor dhacayba maareeyaha hantidhowraha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baadhista qaar ka mid ah shirkadaha private-ka ee iminka airport-ka Hargeysa kaliya ayaa inoo shaqeeya taasna waan ka hadlay demarka in madaarada dalkana in la maalgeliyo hase yeeshee miisaaniyadii sanadkan loo sameeyay may noqonin mid ku filan laakiin maareeyuhu wuxuu noo xaqiijiyay in mustaqbalka dhow soo taala talaabooyinkaas ay u qorsheysan tahay waa qodobka hawada in la wareegtay waddanka aynu jaarka nahay Soomaaliya wuxuu noo cadeeyay arrinka inay runtii talaabooyin fara badan ay ka qaadeen oo ay sugayaan in talaabooyinkaas ay mid dhal wax ku oola inay keento oo laga heli arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay gudida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada way u yeedhaan maareeyaha guud ee hay'adda madarada dalka Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa